mataano shanjira oo walaala ah ayaa la isu guuriyey maadaama ay isjeclaayeen noloshii hore. Waalid baa ilmahoodii isu guuriyey oo xalfad aroos u qabtay. Ilmahan shanjirka ah waa walaalo gabar iyo wiil oo mataano ah. Arooskooda ayaa ka dhacay gurigooda oo dad badan ayaa kasoo qayb galay. Kulansi wacan daawadayaal, waxaan idin wadaa dhacdo ka dhacday dalka Thailand sanadkii hore 2022-kii. Waxaana sidoo kale inii shidi doonaa muuqaal aad ka arki doontaan waalid iyaguba isu guuriyey mataano ay dhaleen oo 6 jir ah bishii 2018-kii. Labada aroos baad inii shidi doonaa daawan doontaan waa cid labadu cid dhaqaale ahaan way kala duwan yihiin. Cidna waxay u egyihiin middle class, cidda kalena cid maalqabeen ah ayuu egyihiin. Waad ila arki doontaan. Waxaan ku hormarayaa tan mataanaha shanjirka. Wiil iyo gabar ilmo oo laba magacooda la kala yiraahdo Warshirwad with B oo wiilka magaciisa la yiraahdo iyo gabadha iyadana la yiraahdo Rinrada. Waa walaalo mataano ah 5 sano jir. Waalidkood ayaa aaminsan diinta ama qaab nololeedka dhaqanka budhiismaha oo oranaya haddii mataano dadig kale ah ama wiil iyo gabar ay dhashaan waa in laysu guuriyo maadaama karmo xun ay daba socoto oo noloshoodii hore ay ahaayeen laba qof oo isjeclaa laakiin guurkooda uu dhicin. Waa in laysu guuriyo haddii kale noloshoodii hore ayaa dhibaato uga imanaysa, nolosha dambe nasiib xumo ayay kala kulmayaan. Sidaas darteed waa in marka ugu horeysaba laysu guuriyo mataanaha wiil iyo gabadha kala ah. Waalidkan oo la kala yiraahdo Wirasak oo aabaha ah iyo xaaskiisa Rawadi oo waxay asumeen asxaabta iyo qaraabada si ay markhaati uga noqdaan guurka caruurtooda. Wiilka iyo gabadha waa loo soo labisay oo lasoo qurxiyey. Xalfadda meherkooda waxay ka dhacday gurigooda oo ku yaala Nakhon Si Thammarat, dalka Thailand, 4-3 sanadkii hore 2020-kii. Wadaad buddhiista baa isku meheriyey oo u duceeyey caruurta. Meherkii kadib xalfad ayaa la qabtay oo la ciyaaray. Hooyada oo faanayso oo aad u faraxsan ayaa tiri, aad baan u nasiib badanahay maadaama aan mataano dhalay, laakiin waxaan ka walaacsanahay inay jiraan wax ka daba socda oo uga imanaya noloshoodii hore. Sidaas darteed waa inay isguursadaan oo laysu guuriyo si ay uga badbaadaan dhibaatada iyo nasiib xumada ku dhici karta noloshooda. Haddii sidaas la sameyn waayo, dhib ayaa ku imanaya, ayay leedahay. Caruurta maadaama ay mataano yihiin, hal mar dunida yimaadeen, waxay leeyihiin dhaqankoodu ama diintoodu waa karmo xun. Karmaha marka erayga la oranayo waa waxay fikraday aaminsan yihiin buddhiistaha iyo diimo kaloo badan, hinduism iyo kuwaas dhan oo kuwa badan waa ku jiraan. Iyo waxa la yiraahdo rebirth, waxay uleeyihiin noloshii hore, waxay aaminsan yihiin yacni in dhalasho dambe oo la dhalan karo. Sidaas darteed karma marka ereygaas wuxuu ka yimaaday luuqada hindiga, waliba luuqadii hore sanskrit la oranayay. Waa fikrad markaa oranaysa waxaad falatid ayaad helaysaa, waxaad goosan doontaa waxaad beeratid weeyaan. Wax qalad ah haddii si ula kaca aad samaysid waad helaysaa, saameyntiisa way ku helaysaa. Maxaa la yiraahday, waa haddii maaragtay markaa ula kaca aad u samaysid. Rebirthka marka waxaa la oranayaa dib u dhalashada, waxa weeyaan xiriir baa marka ka dhexeynaya hal nolol iyo mid kale. Tii hore iyo tan xiriir baa ka dhexeynaya. Haddii marka oo qofkii mar labaad uu soo noolaanayaa, wax kaloo noqonaya ama adigu nolol dambe weeyaan uu noolaanaya, dib u dhalasho weeyaan rebirthku. Sidaas darteed haddii aad wanaag samaysid oo noloshii hore maaragtay wanaag aad soo samaysay, nolosha dambena wanaag ayaad helaysaa. Sidaas darteed haddii mataano ay dhashaan oo lab iyo dadi kale ah, waa yacni waxa weeyaan gabar iyo wiil, waxay ka dhigmataa laba naf oo isjeclaa oo halaagay ama halaagsamay noloshii hore oo noloshan dambe iyagoo mataanaha dhashay. Maadaama ay marka noloshii hore halaagsameen, waa in oo markaa karmo xunna daba socoto, waa in ay karmo xun iyo karmo fiicana marka jirto. Sidaas daraad maadaama tan ay karmo xun ay tahay,
waa in ay laysu guuriyo si ay ugu badbaadaan xanuun iyo nasiib xumo labadan mataanuhu ay ugu badbaadaan. Fikraddan marka sidan ka arkay dhacdadan hadda mataanahan shinjirka ciddooda iyagu waa cid maaragtay middle class oo egoska sabool lama oran kara, laakiin cid aana taajir ahayn weeye. Laakiin markaad eegtid fikraddan marka ma aha mid ay u kala maaragtay kala leeyihin dad sabool ama iyo dad taajir ah, laakiin waa diin weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaad arki doontaan dhacdadan hadda midaan idin isugu biyay mataanaha shinjirka iyagu waxaweyaan cid maaragtay iska dhexe ay kasoo jeedaan, iyo waxaana tusayaa iyagana waalid iyagu isu guuriyey mataano ay dhaleen oo lix jira iyagu, laakiin arooska ay u dhigeen meherka u dhigeen waad arkaysaan waxaweyaan kaaliska arag waa lacag badan baa la geliyey, waxaweyaan yihiin dad maalqabeen ah. Bal horta aan wada daawano labadan aroos ee xalfadda. Kuwana waa waalid kale oo ilmahoodii isu guuriyey 1,000 waxaan idin ogeysiinayaa hadda waad aragteen in aysan sharci ahayn in waddankooda caruurta laysu guuriyo. Sharci ma aha, legal ma aha. Waxaan marka hadda aanu ka fahmaynaa muuqaalkan aan iniisoo maantay iniisoo dhigay, waxaanu ka fahmaynaa waxa weyaan in buudhiistayaashu aaminsan yihiin mataanaha lab iyo dhadiga ah inay yihiin laba qof oo dib u dhashay oo karmo xun daba socoto. Sidaas darteed waa inay isguursadaan si ay nolol iyo mustaqbal xun uga badbaadaan, weeyaan macnaheedu. Waa anigoo haniya daawadayaal oo niisoo gudbinaya dhacdadan. Haddii aad ka hesheen
like, share, comment and subscribe. Inta iyo kulanti dib u soo dhaweyn.